iyadoo dhawaan uu ahayd markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu magacaabay guddi ka kooban culimo oo ah 12 ayaa waxa si weyn uga soo horjeestay culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a kadib shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa kaas oo ay ka qayb galayeen culimo ka mid ah Ahlu Sunna wal Jamaa'a oo ka kala yimid dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliland waxaana shirkaasi ka soo saareen bayaan ay ku qaadacayaan guddidaasi iyagoona madaxweynaha Soomaaliland xukuumadiisa golayaasha gurtida wakiilada bahda garsoorka iyo dhammaan shacabka Soomaaliland ku codsaday in si cadaalad ah loogu qaybiyo culimada culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ah culimada ka soo qayb qaadatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalkan annagoo ah culimadii geeskan ku namagaranaysa Allahumma salli ala culimadii geeskan ku noolayn ku noolaysay ee ku fidisay diinta Islaamka gaar ahaan geyiga Soomaalida degto annagoo ah culimada aan lagu baran loolanka siyaasadeed iyo ka horimaanta xukuumadaha annagoo ah culimo ka fog fikirka xaqjirka iyo kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland annagoo magaranaysa ah culimada xaq u lahayd in lagala tashado masiirka diimeed ee dalkan iyo dadkan waxaanu si buuxda uga soo horjeednaa magacaabida 12 wadaad ee dhawaan la magacaabay annagoo ku diidan qodobadan hoos ku xusan koow in aanay waafaqsanayn dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland tiro ahaan iyo shuruud ahaanba laba in aan lagu qaybin si cadaalad iyo sinaan balse ay yihiin koox kaliya saddex in ay ka mid yihiin rag xambaarsan fikradaha xaqjirka ah afar in aanay matali karin madhabkii iyo caqiidada dalkan lahaa shan in aanay ku habooneyn magacaabidoodu marxaladan kala guurka ah ee dalka ku jiro hadaba markaanu eegnay qodobada kor ku xusan waxa noo cadaatay in aanay keeni karto arintaasi magacaabidoodaasi burbur iyo khilaaf diimeed oo keena cawaaqib xumo ku keena dalkan fayeenka culimada diinka Ahlu Sunna wal Jamaa'a Sheekh Axmed Caabi Cabdi iyo qayb ka mid ah culimada diinka Ahlu Sunna wal Jamaa'a oo si wada jir ah u la hadlay telefishanka Somali Cable waxay faahfaahiyeen shirkani iyagoona madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu guddidaasi ka noqdo shirki maanta culimadu qabsatay maanta oo bisha Ramadaan ay 20 tahay taariikhda hijriyada kuna farbogol sideed iyo soddonka waafaqsan 2017 bishii lixaad waxaanu ka hadlaynaa ha 15-keedii waxay ka hadashay maanta culimadu intan kadiska ahayd ee madaxtooyada inaga timiye 12 culimada 12 culimada madaxtooyada waxaa lagaga dhawaaqay 12 wadaad waxaan u aragnay inay shaqo darro tahay qodobka labaad qayb golaha guurtida iyo qayb golaha wasiiradaba iska kaashanaya oo qayb walba jamac tahay jamacna de saddexba ugu yar kolka wax hoos ahaan loo waday ayaan u aragnay macna weyn bay sameynayaan 12 in waxay ka dhigantahay in la ilaa wixii wadanku soo dhaqmayo oo dhan waa laga tagay wadanku Soomaalidu ka jid ka jid islaam bay 100% islaam bay soo waafaqay wixii lagu soo dhaqmayo baadil bahay bay ka dhigantahay kolka wax la qaadan karo maaha laba oday baa lagu daray laba wadaad oo waaweyn waxaanan ugu baaqayaa labada wadaad inay iska casilaan bisha Ramadaan markay dhamaato lixda shuwaal kana la soomo waxaan isugu yeedhinaa culimada gobollada oo dhan way kaxsan yihiin la soo hadlayaan laakiin waxaan rajaynaa madaxweynuhu waa nin taariikhi ah inaanu in waxaan hoos dhigay un baan u aragnaa cid gaar ah ay wadatay beentuna lug kale ay leedo lugta marka la qabto bay maarta way istaagtaa marka waxaan rajaynaynaa in arrinta barta lagu dafiyo oo la joojiyo oo xilligan ka waasaxsan ama tartan loo galo wixii ama si cadaalad loo qaybsado hareeraha laga soo fadhiiso la isugu yimaado golayaasha isugu yimaadaan kolka asilo dhulka hal la dhigo qodobkan diinta ka hadlaya waa qabyo madhab lama magacaabin lagu dhaqmayo hal la dhameystiro kadibna si wada jir ah caadi ah hal loo magacaabo wadaadada caadiga ah madaxweynaha arinta haday ka hoosteyna dib uga noqo hadii aad u bareedayna ka noqo waayo dalku uma baahna khilaaf diineed dibna loo soo magacaabo waa Idris Cabdiilla Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.